Maxkamadda ciidamada qalabka sidaah ee gobolka Gedo ayaa ciidamada xoogga ee ku sugan halkaasi kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada magaalooyinka maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Saraakiisha maxkamadda ayaa kormeer ugu tagay ururka 67 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, iyagoo weliba sheegay in dhibaatada xilligan dalka ka taagan ciidamada aysan qayb ka noqon. Mid ka mid ah saraakiisha ka socotay maxkamadda ayaa sheegay in cidna laga aqbali doonin inay ku tagriifasho awoodda dowladnimo. Waxaan joognaa Jubbaland, ciidan kale ma kala lihiin, ciidamo kala qaybsaman ma lihiin, hal ciidan baana. Hadduu ciidanka xoogga yahay iyo hadduu ciidanka Jubbaland uu yahay, ciidamadu waa hal ciidan wey. Ciidankan xoogga ee halkan degana ururka 67 waxaa madax ka ah Sheekh Bashiir Abaadurana, waxaa ka ah Cali Kaahin. Ciidanka wuu dhisan qaab dhismeed buu leeyahay, hore buu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay kooxo, wuxuu ka kooban yahay urugyo, wuxuu ka kooban yahay xafiisyo ciidan. Ciidankaas marka waajibaadka uu ciidanka leeyahay waa maxay? Waajibaadka ciidanka uu leeyahay waxaa weeye, qoriga waxaa naloo siiyey cadow inaan cadow kula dagaalamaa naloo siiyey, nalooma siinin, soo dhow nalooma siinin. Qoriga isaga ah in shacab lagu waxyeelleeyo, in nabadgelyada degmada iyo deegaanka aad joogtaan in wax lagu yeelleeyo nalooma siinin. Qabiilka ma jiro meesha, wax qabiil la dhaho oo ood ku aqtirsanaysaan oo ururka aan ahayn oo guutada aan ahayn oo qaybta aan ahayn oo qabiila meeshan kama jiro. Abuukar Cali Cadaawe Abuukar Yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.